waxaan maanta halkan u imi saxaafadda horteeda inaan kaga hadlo afar godob oo koobkooban. Kow, degmada Caynaba, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha iyo fariin aan u dirayo dadweynaha Bariga Hargeysa. Kow, degmada Caynaba oo ah degmo weyn oo muhiim ah oo ka mid ah waddanka Soomaaliland, aniguna aan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhinaceeda Waqooyi ilaa Ceelaliyo Raaribuul, hadday noqon lahayd dhinaceeda Koonfureed ilaa Habar Hese, hadday noqon lahayd dhinaceeda Bari ilaa Oog iyo Ceel Dhaab, hadday noqon lahayd ilaa dhinaceeda Galbeed ilaa Labada Gaatama, xaaladeeda biyood iyo tacliimeed iyo caafimaadna aan warkahayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida hadalka u fahanteen ulama jeedin. Ujeedadeedu wuxuu bay ahayd inaan tilmaamo in aan sheego shaqadii u dambeysay ee wasaaradda horumarinta reer miyiga horumarinta biyuhu ay qabatay. Hase yeeshee, haddii aad arkay dhibsateen xaal iyo raaligelin baan idinka siinayaa. Haddii aad arki jirteen siyaasi wuxuu yidhaahdaa aan la soo marin ama ka murma, waxaan doonayaa maanta inaan tusaale u noqdo siyaasi wax sixi kara inaan noqdo lana sixi karo. Erigaar hal buuxda ka ahaysaan waan ogahay inaad biyelaadihiin mid iyo laba iyo saddexna idin kuma filla, xaq baa u leedihiin. Dowladana waxaan leeyahay haloo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta degmada Caynaba, waxa dhibaankeedii baan ahay horena waxaan ugu shaqeeyey in darajada CEO aanay u qalmin laga dalacsiiyo. Haddana waxaa lagu bishaareynayaa inaan ka shaqeyn doono gobolnimadeedii oo intaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, insha Allah u dhammaan doonta. Halkaasaan kaga tegaya wasiirka horumarinta biyaha. Waxaan leeyahay wasiir, sida aanu ahay xildhibaanka Caynaba ayaad adiguna u tahay wasiirka horumarinta biyaha ee waddanka oo dhan. Warbixintaadii shalay waxaad sheegtay inaad ribeergareen ku samaysay riiga biyaha ee Badar Wanaag. Ilaahay baa mahadlay inaad markhaatiyo furtay, waayo riiga Soomaaliya qotay 30 sannadood ee Soomaaliya jirtay ba lama qodin. Waad caddaysay inaad weyday in 517 riig ee Soomaaliland qotay aan deegaanka Bariga Hargeysa midnaba aan laga haynin. Haddii dadka aad u qodayso riig iyo hadday aad qadinaysaba kol, haddaynu maanta isla qarsan lahayn aan Soomaaliland wax riiga deegaanka ka fulinin, adigay ku hortaalaa. Taana halkaasaan kaga tegaya madaxweynahana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaanka iyo wasiirka waad isu kala dhegaysatay. Waxaan sheegay shalay 517 riig inaad deegaanka Bariga Hargeysa ku jirin. Wasiirkuna wuxuu sheegay inuu ribeergareeyay oo kaliya riiga Badar Wanaag. In riiga Badar Wanaag xilligii Soomaaliya jirtay loqoday adiga ka markhaatiya. In ribeerka lagu sameeyay xilligaad ahayd wasiirka daakhiliga 1999-kii ay UNICEF ku samaysan adiga ka markhaatiya. In deegaankaasi uuran wax riiga Soomaaliya weligeed ka qodinne markhaati baad ka tahay maadaama wasiirkaaga aan u sheegin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama gurmadka abaaraha riigu ka qod, ama hay-adaha mucaawinooyinka bixiya ku amar, ama wasaaradda kuwa bajetadeeda isku celceliya u dir. Deegaankaas waa biyelaa yahay, wax riigana laguma qorin. Aniga iyo wasiirkuna waanu ku soo wada gaarsiinay maadaama aanan isku khilaafsanayn in deegaanka wax riiga laga qoday. Taana halkaasaan kaga tegaya dadka reer Bariga Hargeysana waxaan leeyahay in badan baa TV-yada laydinka arkaa idinku ama nabadgelyada ka hadlaya ama muddo kordhin ka hadlaya ama xukuumadda ka hadlaya. Maanta laba qodob baan idin leeyahay adeerayaal, raggaas garanayaan garanayo ba imikaysa soo taaga saxaafadda oo dadkiina biyihiisa ka hadla oo sida baylahada looga hadlo dadweynaha sharafta leh Caynaba kaga dayda waana mahadsantii saxaafadda madax bannaan iyo dadkii dhigisan doona hadalkii xalay toole ee ay TV-ga ka arkeen. Dareenka waxa weeye culusi ka soo gaadhay. Waxaan halka kale wadaagayaa oo aanu ka gudoonay una mahadnaqaynaa xildhibaan Axmed Guuje shalay toole hadalkii uu halkan ka jeediyey. Kol haddii uu maanta ka hadlayo raaligelin ka bixiyey, anana waxa weeye waa aad baad mahadsantay baan leenahay oo uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale dadweynaha reer Caynaba, ilaahay idinku waxaan rajaynayaa riiga aan weli lagu guul riiga la geeyey, biyaha macaan laga filayey, biyaha ilaahay dhulka hoosiisa dhiga laga filayo, inay macaanadaan iyo in kale ku xidhantahay, xagga ilaahay ku xidhantahay. Laakiin dadaalka la sameeyey loo geeyey aawadeed, waxaan rajaynayaa biyahaasina biyo la intifaacsado ay noqdaan. Anagu shacabka Soomaaliland oo dhan, ninkasaba wanaag jooga,
iyo ninka cadaad lay joogay ninka oodweyna jooga waxaan leenahay biyo baahan yahay xaqa biyaha inuu helana waa waxa weeye waa waajib waxaan leenahay dhammaan ilaa laas qoray ilaa inta ka dhaxaysa waxa weeye saylac inta ka dhaxaysa ama loo yacdo waxaanu aaminsannahay marba sida loogu helo ha noqotee in waxa weeye xaq isku mid oo biyooday leeyihiin marka dareenkaa shalay toole dadka iyaga gaadhay biyaha inta badan sugayey aad iyo aad baanu anagu noogu xumaanay dareenkaasaan la qaybsanay dowladda hirgelisa arrinkaa ee wasaaradda biyuhu ugu horayso ee wasiirku ugu horeyna waa uga mahadnaqayna waxaanu leenahay xaq ay ummaddaasi lahayd weeye qarankay ka mid ahaayeen cashuur bixiyaal bay ahaayeen waxa weeye dhul dowladnimada iyo horumarku inuu gaadho la doonayay bay ahaayeen biyahaasina waxay ahaayeen rajada ugu weyn ay sugayeen in biyaha loo geeyey oo riigaa loo geeyey qofka aan ibnaadanka u mahadnaqa ilahayna uma mahadnaqa waa umahadnaqaynaa boqolkiiba boqol baan u mahadnaqaynaa rajo wanaagsan waa ka filaynaa mid un baan anigu talaa kusoo jeedinaya xildhibaanada qaranka markaynu nahay xildhibaano qaran baynu nahay dhaar baa qaranka loo maray inaynu dalka sinaan iyo cadaalad ugu shaqayno waxaan rajaynaa inaan deegaamaysiga laga daayo oo weliba haddaan laga daynayno siyaasadda lagu kala aragtid wanaanayo arrimaha baahiyaadka asaasiga nolosha ee fundamentalka ee biyaha inaan la siyaasadayn la reerayn la deegaamayn marka waa uga mahadnaqaynaa xildhibaankiina dowladda waa uga mahadnaqaynaa inay geyso dadka kale ee biyo la-aanta ka cabanayna waxaan rajaynaynaa dareenkooda aan ku hadlayna dadka biyaha ka cabanayan waxa weeye hadba sidii loo heli karo xil la iska saaran rajaynaynaa shalay toole arrin shalay toole halkan uu xildhibaan axmed nuur guruuji ka hadlay oo ay dhibsadeen deegaanadiina laga soo doortay ayuunbaa waxa weeye aan dareenka la qaybsanay sidaa awadeed horta sidaa iminka u dhigay waxa weeye uu yidhi siyaasigu waxa weeye inaanu dafirin wuxuu yidhaahday waa inuu waxa weeye issaxaa lana saxaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay raaligelinta iyo xaalmarinta uu deegaankaa u jeediyeyna aad iyo aad baan uga gudoomaynaa inta hadda ka gudbo waxaan nahay xildhibaano qaran waxaa naloo dhaariyey lughaya ilaa iyo laas qoray inta u dhaxaysa somalilan dadka somalilan meel kastuu ku nool yahay inaanu ka wada shaqayno baahiyihiisa asaasiga inaanu ka wada shaqayno horumarintiisa inaanan waxa weeye deegaanaysi iyo waxa weeye meel gaara cidina aanan ka shaqayn ayaa waxa weeye nagu waajiba run ahaantii bariga hargeysa iyo somalilan dhammaanteedba meel kasta oo waxa weeye ay ku nool yihiin bulsho reer somalilan inay biyo helaan ayaan waxa weeye jecel lahay una soo jeedinaynaa xukuumaddaan u leenahay waxa weeye wayna biyo helaan riiggaa caynaba muddo boqol sannadood ka badan ayay sugaysay caynabi inay riig biyo macaan hesho biyaheedu waa qadhaadh cidina ma cabbi karto boqol iyo labaatan kilomitr ama boqol iyo soddon kilomitr baa looga dhaamiyaa maanta haddii ay waxa weeye ku guulaysatay xukuumaddan iminka joogta oo aanu aad iyo aad ugaga mahad celinayno iyo wasiirka oo isaguna waxa weeye dile wasaaraduhu horeba waa u jireene waa wasiirkii uu horreeyey meeshaa waxa weeye riig geeyey isna aad baanu ugu hambalyaynaynaa dhammaanna sidaan anigu xildhibaan qaran u ahay ilaa iyo lughayeyey laasqoray inta u dhaxaysa bulshada reer somalilan ku nool ayuu wasiirkuna wasiir ugu yahay dhammaanba bulshada reer somalilan meel kastoo baahi ka taagan tahayna waxay la mid tahay caynaba meel kastoo biyolaani ka jirtaa waxay la mid tahay caynaba inaanu xuquuqdooda u hadalno iyo inaanu shuruucdooda u ilaalino ayaanu uga wakiilnahay bulshada sida qodobka sagaal iyo soddonaad ku xusan sidaa awgeed axmed nuur guruuje waxaan leeyahay reer caynabow dee wuu isasaxay axmed nuur guruuje aad iyo aadna wuu mahadsan yahay ninbaaba de waxa weeye wuxuu yidhaahda dafiree isaga waa ka gudoonay annagaana idin gudoonay idinna ka gudooma ma shalay wuxuu ka shaqaynayey in darajada kor loo qaado oo waxa weeye caynabi noqoto b halkana iminka wuxu ku ballan qaaday inuu berina ayaa ka shaqayn doono dee waxa weeye wuu isasaxaye caanada atay dabadood la qabay isagana intaasaynu waxa weeye kaga gam'aysaan annana aanu kaga gudoonay baahida waxa weeye biyuuna hadday bedel wanaag taalla iyo hadday bariga hargeysa taalla iyo hadday somalilan o dhan meel kastay taallo waxaanu kula talinaynaa xukuumadda iyo waxa weeye wasaaradda biyaha inay waxa weeye dadkaasi biyo helaan xil baana naga saaran annaga inaanu waayo waa u dhaaranay waxaa nalagu dhaariyay inaanu bulshada reer somalilan sinaan iyo cadaalad ugu adeegno intaanu xilka hayno.